قدو خوصاتك هؤلاء قدو قاديد كايو تكنولوجيا دا يقولها وكيلة السومعين لان ايا وحا ايو كل ناحرنتو دا كوليشين ماريا هايد دولست ايا مدارها دا قران كتموريات السومعين لان عمر سيد عبد الله ايادا نووهيلين ايو كحيقان كيسا كلان كان اوكا قبصومي حرنتو قولها وكيلة دا ايا وحا ليساقو حقوريستي حالات دا اي قدسو قيهين مدارها دا دالكو ياسيد اي وقت اي اوغو اديقان بلشاد الرئيس السومعين لان ما رأي عمر سيد عبد الله يادن يا أوجه ورمي إن ما إن مظاهرة الدلك سمال لان أي بضيب الشقيان إسلام أركان أي كهول قلان ديا رضاك الشقي وجودها الدلك سمال لان كواس وبلش هذا يسقى جوش سوق بلال الدلك وأيو كل الراعان هب هلك أيدونيان مركي وكلن كاس صورة ما ذا يا وح وربعين تسقى رولها لي قدوميها قدو حصادك هولها قد قاديد كاية تكنولوجيا دي يقولها وكيلة تموريا دي السومال لان حلبان انجينير حرثي عبد الله حرثي وحاو فافايا وحيا بيها كوضح اللين ما تالك واحنا لتشوكتا حيات دي دوليستا هي مدارة السومال لان وان هالكنا قويرني شاقوين كي عادي هاي ان وحكوي دينيني شاقوين كي قران كوهايان يصيدو كاله مادامو اتشندها كالفردقنا ونوغوشير وحكبو دلكي حير كودو لابدا عرينينا نسكاو حاق وحوق ورايسانو shaqadaana horo u galno waa ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareey ku xigeenka warka fiican ay naga siiyeen halka ay marayso maanta xaaladda shaqadoodu runtii waxaan ku faraxsanahay in ay maanta diyaaradihii guduhu ay shaqeeyaan oo madaaradii burco iyo ceergaawada diyaaradii faristaan waxaanu aad halkan ugu adkaynay oo madaar maareeyahan aad uga hadalnay in madaarkii boorama isaguna ku soo biiro madaarada shaqeynaya runtii waxaanu halkan shacweynaha ugu sheegayna madaaradu waa meel aad ino muhiim ah waa meel u baahan dadku inay wax u huraan ma aha meelhii la cijiri laha ma aha meelhii dhulka hareerihiisa la soo muxuu aha cijiri laha haba la sii dhaafe in isaga dhulkiisa wax laga qaato runtii halka waxaanu kala hadlaynaa dadweynaha aadka u jecelnahay ee Reborama oo leedahay madaarka runtii ha loo huro dhulka oo dhulkiisa la soo cijiriyo ma aha dhulka loo saayido ha loo huro hayla inaga ayaa u baahan madaarka madaarku waa halkii magaalo walba laga soo gelin lahaa waa quruxdii magaalo walba dhawaana waa soo booqan doonaa madaarka Boorama waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo sida madaarada kala diyaaradu soo fadhiistaan oo ino shaqeeyo waa magaalo aad iyo aad inoogu muhiim ah maareeyaha halkan sidoo kale waxaan isla eegnay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu macquulsan loo helo investment cusub madaarka Hargeysa sidoo u gaaro madaarada qeyrkii ee muxuu aha geeska Afrika ka jira arintana maareeyo wuxuu naga sheegay xog wanaagsan waxaan rajaynaynaa inaan dhamaantay gacmaha isqabsano madaaradu waa meesha dalwal oo muxuu aha horumaraya laga eego madaarada markaa ina wax badan u horno ayaynu rutiyaanu aad iyo aad u adkaynaynaa geestiisa maareeyaha hay'adda madaarada iyo duulimaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cumar Sayid Cabdullaah Aadan oo isaguna mikrofoonka qaatay ayaa sharaxay waxyaabaha ay sida goonida uga wada hadleen waxaan maanta iska wareysanay hawlaha qaranka aan u hayno iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas'uul uga yihiin ayaanu xog fiican runtii iska wadaarsanay haday tahay arrimaha garoomada jamhuuriyadda Soomaaliland haday tahay hawada iyo maamulkeeda haday tahay runtii xeerka hay'addu ay ku aasaasantay xeer lambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada dhammaantood qodobadii aan ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afkaranay waana shaqad bilaabatay waqti qaadan doonta hadii Alla ilaahdo waxaan ka mid tahay hawlaha qaranka ee dhammaan hay'adaha qaranku ay mas'uulka ka yihiin guud ahaanna waxaan warbixin ka siinay maanta xaaladda ay ku sugantahay hay'adda duulista iyo madaaradda jamhuuriyadda Soomaaliland oo sanadadii ugu dambeeyay guulo fiican ku tallaabsatay annagoo hirgelinay markii koowaad in garoomada maxalliga ay shaqeeyaan oo garoonka ceyriga abuu ugu horreeyay garoonka Burcana soo raacay sidoo kale garoonka Boorama la saacadoodna rajaynayna hadii Alla ilaahdo dhawaan inay ku soo biiraan iyo garoomo kalaba dhammaantoodna runtii wax loo adeegayaa dadweynaha reer Soomaaliland inay helaan adeeg ku filan in qofku haddii uu qurbaha ka yimaado uu soo dego garoonka caasimadda inuu heli karo diyaarad kale oo gobol uu tegayo runtii uu u heli karo diyaarad u qaada ayuunba la doonayaa muddo way naga maqnayd falilaahi alxamdu annagoo furinaynaa barnaamijka xisbiga iyo ay ajendaha xukuumadaba runtii arrintaas way noo hirgashay hay'ad ahaan wixii naga dhimanay insha allahu qorshihii aanu dejinay ku socotaa aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay
مستقبل كله حد يعلى راهو إن هرمر في عين الكاري دونه ترمينال كاريسا ورنتي قرب قرب تشوك يدت كريسو مال الأدي السويدية استجنا إن شاء الله وحنا تشيننا دواني نهير كلي دونه هيدونا هرشو قرشو والله هيد إما كنا مالجنتي قرشه دي بنا كانت كوينا وقت كده نصوب نيجي دونه حد يعلى